kal fadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa baaqday kadib markii ay ka soo qayb gali waayeen xubnihii ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee kulmiye. waxa weeye ilaa saaka ilaa toddobadii waxaan u fadhinaa in la qabto kal fadhigii golaha deegaanka. waxa weeye daad mareed ma wax laga xukumaa koonfurta Suudaan. waxa weeye xaq waxaan u leenahay degmooyinkii kale iyo goboladii kale maayiradoodii waa lagu kala baxay. sababtan ku jirta daad mareed inaa dib loo dhigo aanu saacaddan u fadhino maanaan fahmin. mudane madaxweyne allagoo kuwa hambalyeynaynaa oo doorasho xor iyo xalaala aad qabatay oo doorasho aan laba qof isku dhicin aad qabatay oo doorasho caalamkoo naynugu hambalyeeyay aad qabatay maanta yay dabada ka xumaanin oo wasiiro xilkooda ku waayey oo xisbiga kulmiye guuliga soo hooyi waayey gobolladii Soomaalilan yay sharaftaada yay ku dilin daad mareed. markii horena waxaa la qabtay sharciga ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qabatay 17-kii bisha oo khamiista ahayd si sharci darro ah baa ilaa isniinta loo gaarsiiyey. maantana haddana dib baa loo dhigayaa xataa aanka waa taaganahay haddaanu dadweyne nahay xilimaanadii aan doorannayna gudaha inoogu jiraan una dibaddaanu taaganahay ilaa lixdii maqrinimo hadday tahay halkaasaanu taaganahay bara saaxiibkii daad mareed iyo wasiirkiisii shan saacadood baanu kala hadallaanaynaa macquul ma aha waa bareed loo soo bareeray meeshana wasiirka arrimaha guud ma xukuma wasiirro kale ree oodinaaba xukuma kal fadhigii waa dib baa loo dhigayaa kal fadhigana in dib loo dhiga ma ogolin shicibkii doortay baa nacad ceedan xilliga u taaganay nimankii dee xisbigana way maqan yihiin xataa eelaan waxa loo dib loo dhameeyaa anagu kuwaygu way joogaan in loo doocodeeya ama loo gala baan doonaynaa. muddadii wasiiradda arrimaha gudaha ay noo qabatay waxay ahayd 17-kii waxaanu 22-kii ku gaadhnay sharci darro warqad sharciyo nalama tusin oo muddadana lagu kordhiyey alaalatii baanu lagu sii wadaa. waxaan leenahay Oodweyne anagu waxa galay ma garanayno ha naloo qabto kala fadhigii aqlabiyadii way fadhidaa la xildhibaan baa fadhiya shanta nin ee maqan ee soo fadhiisan kari waayey markay ogaadeen in laga badiyey ee aashax laga badin waxaan leenahay u xidhnaan mayno u xanibnaan mayno suuqay joogaan waayey ogtay dowladda halkay joogaan hadday gaadhayso berito iyo saa dambe halkaasaanu taagnaana kama dhaqaaqayna ilaa lagu dhawaaqo kala fadhigii oo maayarkii maayar ku-xigeenka la doorto. maalinta horena sharci darrada dib loogu dhigay in makala haddaan nahay dadweynaha dadka soo doortay xildhibaanadan mana ka tagayno mana waxaan kuka dareerayno mana aqbali doono ya waayo bara saabku waxaan kuga xaabu yihi saxaafaddii baabu imika tagan yahay lasoo xixiro wax kale ma iskadaa shicibku iskadaayo waa inaa i fadhidaan baabuli sidoo kale asagu meesha samaystay. annagu maanta waxaan u nimi in dee la doorto maayarkii oo lagu dhawaaqo in maxay ahayday doorashadii oo aanu ka midaysnayn dee rabshadna uma baahnin gobolkan daad ma dhar rabshadna uma baahna dhibna uma baahna waxaanu doonaynay ciddii dee aqlabayd dee in la siiyo in loogu dhawaaqo tan iyo saaka bacadkaanu taagnayn iyaguna waxa la magaaladay joogaan waxaasuna waa ceeb ha la ilaaliyo moomaradda iyo wixii dhiba iyo wixii ceeba ha la ilaaliyo hana looguna dhawaaqo mana yeelayno mana yeelayno.